السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعنا ونكسن دوضي المل والبعض جوكتام قد بدا آد وراركينا كو مغلي دونتان نوحا كميدا دقال لا آدو خرر ايا كسعونا يا قلبيت كا قبل كا تقريقا دقال كا صودح يا عيدا مدى يرتريا يا حوقة تي بي الافي يضاي لما دنا عقلو الباقلو دا كلا كو يدين سونا يدو دقال كا سوقا ديم مقالا با شرارو ايا لغا سو شغيها دقال لدي وقو حسلا يدون هالكا سلوكا لكي علم شعب بضن هالكا سيوكو وحيا اللو باي sidoo kale dawladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay ku dhawaaqdo inay ciidamada militariga iyo xoogaa maleeshiyaadka axmaarada ee ku sugan gobolka Wolkaid ee gudaha deegaanka Tigreega inay gabi ahaanba iskaga soo huleelaan iyadoo loo gogol xadhayo inuu shir weyn ka dhaco ama heshiis laga gaaro dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya sidoo kale madaxweynaha axmaarada ayaa waxa uu ku baaqay qoomiyadda axmaarada in ay joojiso xagjirnimada ay ku dhawaaqayso markasta iska koor keenaya qoomiyadaha dalka Itoobiya isagoo ugu baaqay axmaaradu inay u hoggaansanto sharciga guud ee dalka iyo wadajirka federaalisinka ee dalka Itoobiya iyadoo xoogii oromada ee Jawhar Muhammad iyo Bagala Garba ee xabsiga laga siday ay shir jaraa'id maanta ku qabteen gobolka oromada ayna ugu baaqayeen dowladda federaalka waxa kale ah burbur dalka lagaga badbaadin kara in uu yahay shir weyn qaran oo loo dhanyo oo la isku yimaado sidoo kale xoog hoose waxay ka xariiqeen in wariyihii caanka ee qoomiyadda oromada ee sanadkii 2020 lagu dilay magaalada Addis Ababa inay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 12ka bisha koowaad 2022 haddaynu ugu galo wararkeena oo faahfaahsan dagaal qaran ayaa ka soconaya galbeedka gobolka Tigreega iyadoo halkaas isku hardinayaan ciidamada Eritrea iyo ciidanka xoogga TPLF dagaalada ugu qaran ayaa waxay ka socdaan magaalada Shireera halkaas oo xoogga Tigreegu ay dagaal xoogan ay ka wadaan iyagoo ay sheegeen Eritreaanka dhulkaasi ku soo duuleen Eritreaanka iyo Tigreega ayaa dagaal qaran maalmo ugu dambeeyay dhulkaasi ku dhacmarayeen iyadoo horey uu sheegay afayeenka TPLF ee Eritrea dagaal gardarra wado caalamka dhana uuna dhulsha ka fiirsanayo Eritrea waxay wado asagoo Eritrea ugu baaqay Eritrea inay tixgeliso sharciga caalamiga ee wada noolaashaha ama dariska dalalka dariska dagaal qaran ayaa shireedo ka soconaya oo la sheegay inay ciidamada Eritrea halka cir iyo dhul aan ku soo qaadin hase yeeshee maleeshiyaadka TPLF halkaas iska caabinaad u balaaran ka wada ayadoo la sheegay dagaal aad u qaraaro cir iyo dhul aan dhulkaasi ka socdaan dawladda federaalka Itoobiya ayaa dagaalka ka socday galbeedka gobolka Tigreega isha ka fiirsanaysa ayadoo weli ugu baaqayeen dawladda Eritrea dagaalkan xoogan ay ku soo qaaday waqooyiga dalka Itoobiya in ayna faraha kala bixin hase yeeshee Eritrea ayaa markasta waxay sheegaysaa inay nabadda dalka Itoobiya ka shaqeynayso ayadoo dawladda Dr. Abiy Ahmed ay u gogol xaaraysay inuu shir weyn qaran dhaco xoogga mucaaradkan ay ka soo qayb galaan dalka Itoobiya si dagaalkan loo hakiyo ayaa Eritrea waxaad moodaa mar kale inay dabka siisheyso Eritrea ayaa dagaal xoogan dhulkaasi ka wada hase yeeshee dawladda federaalka ayaan wax dhagaajaa qusan ama wax warsaxaafadeeda ka soo saarin dagaalkan ka soo cusboonaada galbeedka gobolka Tigreega ee xoogga Tigreega iyo Eritreaanku ay iska horfadhiyaan dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay qaban qaabinaysaa in wada hadal lala galo xoogga TPLF iyo dhawaan siidaysa xooggii ugu awoodda badnaa Tigreega ama madaxdii hore ee gobolka Tigreega soo maamuli jirtay hase yeeshee xoogga TPLF ayaa aggaatada waxay la daalaa dhacayaan dagaalka qaraadaha kaga socda dhanka iyo Eritrea sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay ku dhawaaqdo gobolka Wolkaid inay gabi ahaanba ciidamadeeda kala baxayso iyadoo deegaanadaasi beri ugu dambeeyaba ay dagaal qaraadhan ka wadeen xoogga TPLF iyo axmaarada iyo deegaanka axmaarada ee dhulkaasi isku haysta ayadoo qolada kale ay ka xigsanaysa dhulkaasi ayna sheegaysa inuu deegaankeeda ka tirsan yahay hase yeeshee dowladda Dr. Abiy Ahmed ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo inay maleeshiyaadka iyo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ay dhulkaasi iskaga soo huleelaan si dhulkaasi looga dambeeyo Tigreega loona garan xaro wada hadal qaran oo loo dhan yahay xoogga TPLF ayaa la wada ogyahay inta ciidanka federaalku dhulkaasi ku sugay inay marna wada hadalka ka soo qayb galeen ayadoo qoomiyadda axmaarada dhulkaasi sheegaysa maleeshiyaadka ugu badnaan ay dhawaan geysay oo halkaasi difaac kaga jira si xoogga TPLF looga difaaco hase yeeshee dhulkaasi waxaa sheeganaya xoogga TPLF oo sheegaya dhulkaasi inuu ka tirsan yahay gobolka Tigreega marnana ayna wada hadalka gali doonin ayagoo maalmihii ugu dambeeyay dagaal la qaraaray dhulkaasi ku soo qaadayay qodobada kale
Soomaaliyeed wararkeena ku maqli doontaan waxa kamida madaxweynaha qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa uu sheegay in qoomiyadda Axmaaradu ay ka fogaato hadallada keenaya kala geynta shacabka dalka Itoobiya ama iska horkeenida qoomiyadaha dalka ayada qoomiyadda Axmaaradu maalmihii ugu dambeeyay ku mudaharaadaysay maxaabiista la siiday ayagoo ku sheegay inay yihiin dambiyeyaal dambi weyn ka galay qoomiyadda Axmaarada xasuuqii ay xoogaa TPLF ka geysteen gobolka Axmaaradana inay Tigreegu mas'uul ka ahaayeen Axmaarada ayaa markasta waxa ku doonaysa Tigreeg inaan wax wada hadal la la geyn in dagaal lala galmo wax kale maslaxa kale Tigreegu inaan aqoonin xasheeshay xukuumadda Dr. Abiy Ahmed ayaa suulaysay inay soo keento dadweynaha dalka Itoobiya hadalka ka soo jeeda madaxweynaha qoomiyadda Axmaaradu ayaa mudayn uu cadaadis badan kala kulmay xagga dawladda federaalka ayadoo wadaaynta madaxa bananaayshay ee ra'iisul wasaaraha dalka gaaray magaalada Bahar Dar ee caasimadda gobolka Axmaaradu si halkaas uu ugu laado madaxda Axmaaradu inay joojiyaan waxyaalaha dalka kala fogaanaya iyo mudaharaadyada qoomiyadda Axmaaradu ay diyaarinaysay ee ka dhanka dawladda federaalka si wadanka miiska wada hadalka la isku yimaado qoomiyadda Axmaaradu iyo dawladda federaalka ayaa ilaa intii ay dawladda federaalku maxaabiista xabsiga ka sii deysay aad u sii kala fogaanaya iyadoo siyaasiyiinta Axmaaradu ay qorayaan dawladda federaalka inay ku guul daraysatay la dagaalanka xoogaga mucaaradka ama tafjirada dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy ayaa gaaray magaalada Bahar Dar si uu ula kulmo madaxda ugu sarreysa Axmaaradu isagoo ugu baaqaya in aanay keenin mar kale inay dawladda federaalka iyo Axmaaradu madax isgeliyaan. Hata yeeshee ra'iisul wasaaruhu ugu baaqayo inay Axmaaradu taageeraan shirweynaha qaran ee la filayo ee lala gelaya mucaaradka iyo muxaafadba si dalka looga badbaadiyo dagaalka qaraare ee sanadka iyo dhowrka bilood qaatay. Soo kala madaxda oramada ee dhawaan dawladda federaalku ay xabsiga ka sii deysay waa Jawaar Maxamed iyo Bagala Garba ayaa shir jaraa'id maanta qabtay oo warbaahinta la hadlay ayagoo faahfaahin dheer ka bixiyay qaabkii loo qaatay. Hase yeeshee madaxdu waxay sheegeen qaabka kaliya ee dalka Itoobiya uga badbaadi karo inuu dagaal ahli ah ka dhaco ama burbur dowladnimo ay dhacdo in ay tahay in miiska wada hadalka la isku yimaado. Xoogaga in badan laga dhowrsiyo inay warbaahinta la hadli doonaan ayaa maanta mar ay shir jaraa'id qabteen waxa ay sheegeen in ay shirweyne qaran ay ku maqayaan oo dalka Itoobiya guud ahaan isku yimaada mucaarad iyo muxaafadba ayagoo sheegay in la qabto shir loo dhan yahay si dalka looga badbaadiyo burbur xoogan oo soo gaara ama kala tag ku yimaada dalka Itoobiya guud ahaanba. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka socda dagaalo qaraar u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xoogaga oramada ayadoo qoomiyadda oramadu la sheegay ilaa waqtigii nimanka la xidhay inay aad u midowda ayagoo jamhaadaasi ay aad awoodo badan u yeeratay ilaa waqtiga ay nimankan xinaayeen. Nimankan ayaa la filayaa inay gebi ahaanba gobolka oramada dhex maraan si ay dadka oramada iskugu keenaan ayagoo la kulmaya aqoonyahanka siyaasiyiinta iyo xoogaga mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeeda. Sidoo kale maxay warbaahinta waxay u sheegeen xoogagan xabsiga laga sidaayay oramada inay sida ugu dhaqsaha badan dowladdu baaritaan madax bannaan ku samayso wadi heesaagii caanka ee oramada ee sanadkii 2020 lagu diray magaalada Addis Ababa ee ka dambeeyay inay ayagana xabsiga loo dhaadhiciyo ayagoo dowladda ugu baaqay inay baaritaan madax bannaan samayso ciddii ka dambeysana sharciga la horkeeno. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.